قدوميها حفيزك امتحاناتك الصومالي لان داود احمد فارح يوفتي بلارون وهو قايمين ايو ايا وحي كورمير حقو قالوا نغشادة حالات دا وحبراشاي كو تاقين ديگان نوكا ترسان قبل كا تقدير وحاين اقارين دوكسي قو حوصة ديحي ديگ مدى ور عبراني قبل كا تقدير وحانا حالات دا وحبراشاي دوكسي قو حوصة ديحي ديگ مدى ور عبرانو قوار بيحيي ماملوها دوكسي قو حوصة ديحي ديگ مدى ور عبران سيدو كلا وحايس ندن كيسا حد الله دردارن يو دي ريقلين ارزي دو چهديي قدوميها حفيز كا امتحانات كا سومالي لان داود احمد فارح امتحانات كنا ديو حفيز كي جود السومال الآن امتحانات كوكا بدونه كل الديو واجبات بدون شيء يعني واجبات كا بدون شيء نسائي تهو غلطان هو حن بشش كني هو حن مقالين كل شيء ينقو ده من غاني ينقو حن ديو مرة جيل ولا شو كنا مرة ديو هالكل جيل أنا وحن وقتها سب من غاني هو حاس كيل عنه كل اللي بحجم هذا آد بدون هو حس هذا أنا هو أيرك وهم يمسك جدك سكنه هو أيرك تلوين كا يو وحيابا نسين يو آبو هليا انتحان كده وحيار باتنا هاري وانا دومير دمائي ووطن ووطن سماء اللي عمري الحفيز كانتحان في خارج شمونا سماء اللي داود الحمد فارح آد بانكو بسولو وين الى بسولو الى فصل هو فصل وفصل كسيديات وطبان هبلو ديو تدبو بيل بسولو ودومير ورطة فرحات بي نوت هاي ان المعامتا ان الله كورونا يدوكو فصل كينا فردية labada inoo marka farxad bay noo tahay idinku inaad aragtaan oo isbararno waa muhiim waxaan aad ugu faraxsanahay macallimiinta runtii idin joogtaa inay macallimiin aad u wanaagsan aqoon ahaan inay yihiin inaad sidoo maamuluhu sheegayna magaalooyinka waxa aafeeyay bahalka la yiraahdo mobilka bahalkaasi wadanka uu aafeeyay una lugoyo qofka bahalka inaad sidoo idin sheegay maamuluhuba inaydan ku dayeen qolada magaaladu jaaris baad haysataan xoolaha dhexdiisa wax ku akhrisan kartaa magaalada wax kala mashquuliya marka waxaan ku dardaarmayaa inaad bahalka cod la noqotaan bahalkaas waa midi laba af leh xagga wanaagsan waa looga faa'iideysan karaa inaad quraan ku dhageysatid axaadiistu nabiga ku dhageysatay calayhi salaatu wasalaam waalidka iyo asxaabtaada kula xidhiidho laakiin inaad mustaqbalkaaga ku baabiisid faa'iido ma leh marka inaad ka faa'iideysan way waxa haray waa jaamacadun jaamacadna mustaqbalka waa laga yaabaa idinka iyo qoryaale iyo in mid laga dhexaysiyo meelaha ma taqaana aakhirka hadduu ilaahay idhaahdo dalka ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay abaarta naga soo jabiyo oo ilaahayna baridaan oo markaad tukanaysaan aad ilaahay baridaan ilaahay unbaa inaga qaadi karaa cid kale oo inaga qaadi karta abaarta ma jirto marka inaynu ilaahay u bandhigno baahideenna ayaa iyadana loo baahan yahay anunta axmed siciid hirsi wararka laanta afka soomaaliga c b a t v degmada war cibraan ee gobolka togdheer hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.